marayaha guud ee shirkadda korontada ee Sunpower iyo afayeenka guud ee shirkaddaasi Sunpower oo ka mid ah shirkadaha Lightka ee shida magaalada Hargeysa oo warfidiyanada kula hadlayay maanta xaruntooda ayaa waxa ay tacsi u direen ehelada iyo qaraabada ay ka baxeen shanti marxuun ee ku dhintay roobabkii shalayto ka daay magaalada Hargeysa. Shantaasi ruuxo laba ka mid ah ay u geeriyoodeen korontada Lightka oo ku dhagtay geesaka. Waxa ay digniin iyo weliba fariimo wacyigelin ay u direen bulshada iyo weliba macaamiisha isticmaasha Lightka korontada ee shirkadda Sunpower, iyagoo ka hadlayana waxa ka mid ahaa hadalladoodii: waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo ehelada ka geeriyoodeen labadii marxuum iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba. Allah u naxariisto, xaqii baa ku yimi, xaq waloo yimaadaana sabab uu leeyahay. Sababta ay ku baxeenna roobkii raxmadii daaday xalay iyo korontadii aynu deewo heshayna inoo baxsay ayaa soo ay u noqdeen in labada ruux ku baxaan. Ilaahay ha u naxariisto, maalin wanaagsan bay baxeen, nin waliba wuu dhimanayaa. Kula nafsin daaiqatul mowt, waqtigii loogu talagalay kamanay horeyni kamanay dambeyna Ilaahay ugu talagalay bay baxeen. Wixii loogu talagalayna ku baxaanna way ku baxeen, oo sababtay ku baxeenna waa roobka daay iyo leydhkii ay ku dhinteen. Ilaahay iyaga naxariistanaa ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo dhammaan reer Soomaalida ka siiyo. Intaasi waa intaas wixii faahfaahina ee la xidhiidha shirkadda hawlaheeda ama wargelin ha noqoto ama wacyigelin guudba ha noqotee, iyada oo muhiimadda ugu weyni wargelin iyo wacyigelin ay tahay anagu maanta iskugu ka yeernay. Waxaan u tacsiyadaynayaa oonu leeyahay Ilaahay u naxariista marxumiinta dhimatay ehladoodii qaraabadoodii, na samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, awl khayr qabana Ilaahay iyo beddel khayr qabana ha siiyo. Marxuun Liibaan Xuseen Dhegay iyo hodan Ciise Cabdilaahi oo sababta dhimashadooda roobkii da-ay uu sababay in birlayd uu qabsado inantu ku dhegto inakuna isagoo isla ka badbaaday isagiina uu ku dhintay, Allahu raxmado labadoodaba. Waxaa kaloo jira dad kale oo walaalahayna oy daadad qaadeen roobkii badnaa iyo raxmaadkii shalay da-ay, oo iyaguna meydkooda hadda dhakhtarka yaallo. Ehelada dadkaa daadad ku qaadayna iyagana waan u tacsideyna, waxaan leenahay Ilaahay uu naxariisto dhammaanintii xumiinta daadadkaas qaadeen eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo eheladooda dhammaantiidna. Samir iyo iimaan iyo beddel khayr qababa Ilaahay ha ka siiyo. Intaa dabadeed markaan kasoo gudbo, arrinkan doonayna waxa weeyaan wacyigelin bulshadeenna. Waa ogtiin oo waxa weeyaan shirkaddan waxay ka shaqaysaa adeega korontada, ayay ka shaqaysaa Lightkan aynu ka shaqaynayna mar de faa'iidadiisu waynu ognoo waa kaada iftiinka inuu ah, waa kaa shaqooyinkeennii iyo adeebeedkeen masaaniicdeennii iyo guryaheennii iyo markay kusoo dhawaato xataa dee aanu midihii aanu shaqaynayn ba koronto la-aan. Laakiin haddana xaggii kale u dhibaato ka layoodo waa dilaa, waa dilaa badbaadadiisa iyo sidii dadka iyo maalkoodaba looga badbaadin lahaana waa muhiim. Shirkaddu dadaal aada u tiro badan waanu ka galin, laakiin naftii dee Ilaahay ajashii go-aysa qadarkeeda lama hor istaagi karayo. Waxaan haddaba doonnaa bulshada inaynu ku wacyigelinaa ka gaarsiino, awalan marka raxmaad ku daayo, roobku marku daayo, dabku marku roobku daayo, Soomaali waxta uu qooqaa, yacni uu ka dhibaday daaradda gurigaaga, hadduu balaag switch laga baktiya yaallo oo sayax dareemo, kaas ugu haga gariirinaya marku ugu yaraado. Laakiin markaan roob jirin dabku waa iska caadi, dhibaatadiisu waa marku roobku jiro. Bulshada waxaanu ka codsanaynaa oon idinkana idinka codsana inaad gaarsiisaan in waqtiyada roobabku jiraan inta badan Lightka iska ofkareeya iska baktiyaan. Haddii ay arkaan waayr soo dhacay ama bir go'day ama bir dabaysana, in ay iyaguna iska badbaadiyaan, nafaha kale war maqabtadaana ay ka badbaadiyaan intaa u dhowey. Markaa kaleba gurigaaga agtiso kale haddii bir markaa ay ka dabowdo ood ogaatay inaad dadkii kale iyo xoolihii iyo wixii kale kusoo dhawaanayay inta laga soo gaadhiyo inaad ka badbaadisid. Matalanba shirkaddu telefoonadeeda customer care-ku waxa weeyaan waa 2333,
labada shirkadood ee Samtel iyo Telecom labadaba lambarkaas lagu soo garaacay lambarka inay dadweynuhu soo garaacaan kala socdaan inta laga soo gaaray inay ka madbaadiyaan cidii markaa u dhibaato ku gali salaam biru waxay ku daboobaan biru waxay leeyihiin xagga sarba la kubaayda la yiraah ama waa dhoobo dhoobo loogu talagalay inay dabka u gudbin birta ka qabato ayrka dabayshu markay dhacayso way ka turtaa xarigga dhoobada xarigu markaa wuxuu ku dhacaya birta birta markuu ku dhaco birta way daboobaysaa weliba alxamdulilaahi maanta xadhkeena magaalada ku jira boqolkiiba boqol waa xadhka leh dahaad yani toban sano horteed xadhku wada qaawanaan bay u badnaayeenba xadhkii qaawanaa ayuu badnaaye maanta xadhkaha magaalada boqolkiiba boqol dul mara waa kuwa dahaadka leh birta markay qabsadaan laazimaha markaa inay birtu daboogdo laakiin dabayshu way ku ruuxaysaa ruuxista dahaarku ka kacaya markaa waxay istaabanaya xasawdi dabka sideed birti markuu dhulku goyay xataa haddii biyo dhex taaganta markaa biyaha xataa daboobaya markaa ilaahay ayna xafido dahayna badbaadiyo laakiin dadaalkeenna waxaan is leenahay intii wax ku badbaadi karayo inay dadku sidaa uga taxadiraan maxamed cumar daariq star tv hargeysa